gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa maanta xilkii u kala wareejiyay maamulka cusub ee loo soo magacaabay kastamka magaalada berbera iyo maamulkii hore xilkaasi laga bedelay sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay xil wareejintaasi mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda maaliyadda kuwaasoo kale ahaa agaasimaha waaxda kastamada iyo agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ee somaliland warren waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxda kastamada iyo shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda oo iyagu si faahfaahsan uga hadlay bedelkaasi hadday tahay laanta hubinta iyo hadday tahay kastamka guud labadaba waxaanu ku wareejin doonaa saraakiisha cusub ee lagu soo qoray waxaanu ka wareejin doonaa saraakiishii hore oo uga shaqaynaysay sida caadada ah wasaaradda maaliyadda markaa laga hadlayo ma aha wax lala yaabo in maamula la kala wareego wax mar walba dhaca weeyaan shaqada qarankaana ah in qofna loo garto qofna laga kaxeeyo hawshaan u nimid waxaa weeye waa howl caadi ah waa hawshii walba dhici jirtay maamulkan iminka meesha ka tegaya mar buu yimid oo loo tiriyo sidan oo kale xaflad loogu sameynaya maantana mid kalaa yimid maamul kalaa yimid berina mid kalaa iman doona insha allah waa rutiinkii shaqada ee caadiga ahayd ee wasaaradda weligeed baa jiri jiray maamulihii hore ee kastamka magaalada berbera cabdiraxmaan ismaaciil ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xilkaasi hayay iyo isagoona sheegay weliba inuu dakhliga gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay abid muddadii uu jiray kastamka magaalada berbera isaguna guud ahaan ugu baaqay shaqaalaha kastamka magaalada berbera inay si wacan ula shaqeeyaan maamulka cusub ee lagu bedelay sidoo kalena waxa uu tala ahaan kusoo jeediyey maamulaha hore ee xilka laga qaaday in la joojiyo maamulka kastamka magaalada berbera ee labada loo kala qaaday ee barxadda la dhigay maamulka cusub maxamed habale waa ninka marba fadhiya waa ninka xilka igala wareegaya kastamada dee kastamo badan baa soo maro inta waa laisbedelaya waa iska nolosha caadiga bay ku jirtaa isbedelku marka waxaan codsanayaa kow horta aada loo soo dhaweeyo axmed habale weliba intaa waxaa ii dheer waan codsanayaa wax gaara baan isu nahay axmed habale juhdi baanu gelinay anu kastamka intii aanu joognay waxaan is leeyahay effort ama juhdi ama dadaal intii aad samayn karaysay maar samayn intii aanu qabanay waxay ahayd waxa ilaahay awooddeedana siiyey accidentkii ka dhacay halkan wax weyn ka sheegi maayo waxaa intaa ku dhaafayaa ama containerkii baa fahmaysaan ilaah baa xaalkiisa intaasaan isaga kaga baxaya kumaan qanacsanayn anigu maamula kastamka berbera aan ahaa anigoo jooga ayaa kastamka laba qaybood laga dhigay labada qaybood kastamka laga dhigay xaqiiqdii kumaan qanacsanayn wasaaraddana si toosan ugu gudbiyay ilaa iminkana anigu waxaan u arkaa inaanu sax ku ahayn sistamka maamulaha cusub ee kastamka magaalada berbera loo soo magacaabay axmed maxamed habane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulkii hore ee xilka uu kala wareegayo isagoona ugu baaqay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka saaxil inay si wacan ula shaqeeyaan xil wareejintan oo ugu horeeyo macalinkaygii qalinkaygii qabtay barasaabka gobolka berbera maantay tahay taariikhdu bishii afraad 28-keygii oon xilka la wareegayo dhammaan waxaan shaqaalaha iyo madaxdaba ugu mahad celinayaa xil wareejinta ay ka soo qayb galeen anoo horta bersonaalkayga intaan ka hadlayo magacayga waxaa ahmed maxamed habane maamulaha kastamka waxaan ahaa kalabayd waxaan shaqada kastamiska aan soo galay 2011-kii oon ka bilaabay kastamka abaarso waxaan annaguna maadaama wasaaradda maaliyaddu bedel samaysay annaguna waxaan soo bedelay qaybta ilaalinta cashuuraha taliyihii laanta taliyihii jeekinka waan bedelay iyo taliyihii xigeenkii taliyihii laanta waxaan usoo maqaanay mustafa yuusuf jaamac baan usoo magacaabnay ninkanaan usoo magacnay taliyihii xigeenkiina waa kan insha allah waxaan maamul wala cusub oo isku tiima wasaaradda maaliyadda waxaan isku nahay tiim qura bishii toddobaad afarteedii labadii 1999-kii waxaanu ahayn anigoo rag badan oo halkan ba ku fadhiyaa 4-10 qof ee u horreeyey loo qaato kastamiska berbera madaxweynahana bishii shanaad baa lagu soo doortay ilaahay u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal bowramey xafladaha kale waayo waxa xil la kala wareegaya laba maamule oo la kala wareegaya shaqadii inoogu muhiimsanayd ka qaran ahaan cabdiraxmaan aada iyo aada baan maxaan ku dhahdaayay muddadii ka shaqaynayay kastamka aynu wada shaqaynayna runtii waa mid xagga ilaah uu ka heli doono waxaan annagu tuhunsan nahay
oo aan malaynaynaa inuu ahaa kii ugu khayrka badnaa ee ka shaqaynaya shaqada. Shaqada aad qabato marra mishaar baad ku sugtaa, waad tiraa mishaarkaa ku shaqee. Adoo mishaar ku shaqaynaya oo maxaa ku yidhaahdaa dhaqaalaha ay ku xidhan yahay ayaad haddana laba laabaysaa ood hor Ilaahay u shaqaysanaysaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.